bixinaya. Su-aasha odhanaysa miskiin baan wax siiyaa maalin walba, marka hadduu meel kale wax ka cuno maalintaasi miyay ii jirtaa? Demee kuma jirta, adiga kaama cunina dad kale u ka cunay, maalintaa dad kale uu casuuman yahay. Marka hadduu isagu iska tago casuumad helay mid kale adigu casuun, maalintaasi kuuma tirsana way calaa kulli xaal. Waxaana la doonayaa haddee qof qureynaa wixii laysugu geynine, hadduu kani meelaysan yahay mid kaloon meelaysnayna wax la siiyo. Waxaana lagu bixin karaa raashinka, qoyaan iyo qallay labadaba lagu bixin karaa, oo raashin la karsado bariis, daqiiq, sidii kiisakaad fidriga oo kale kaana waa lagu bixin karaa 30 kiilo, 25 kiilo, gadbad, intaba qofku ku bixin karaa.